gudoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka ayaa lagu soo dhaweeyey degmooyinka gobolka Sool iyadoona markii dambe si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Laascanood oo ay dadweynaha magaalada Laascanood kaga hortageen koonaha magaalada waxaana markii uu soo gaadhay magaalada Laascanood hoteelka Casuura lagu qabtay munaasabad ballaaran oo markaasi soo dhaweyn ah waxaana halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka magaalada Laascanood iyo sidoo oo kale siyaasiyiin ka tirsan siyaasinta Soomaaliland ee la oran jiray reer Laascanood dhaqaalaha lagu bixiyaa inay isu soo baxaan oo dadka soo dhaweeyaan annagu maanta lacagna maana bixin nalamana ogeyn ismaana soo sheegin si kadib soo dhumashada baan ku soo galay soo dhumayntan aad samaysayeen aydan madaxweynayaasha madaxweynayaasha u sameyn jirina aad noo samaysayna maanta waxa muuqatay rabitaanka shacabka reer Laascanood inay muujiyaan iyadoo wax dhaqaale ay ku bixin inay rabitaankooda soo dhaweeyaan oo ka hadlaan siyaasadeedka shacabka Salaban Ciise Axmed Xaqle Toosiye waxaan leeyahay ku soo dhawow dadkaagi iyo deegaankaagi dadkan waa geeleyo geeleyd waxay tiraahdaa geela markay meel wacan daajistaan waxay yiraahdaa nin walow waxa daajisatay kamaal waxaan halkan maanta ku soo dhaweeyna oo aan rabbiisan rus ugu soo dhaweeyay dadweynaha gobolka Sool gaar ahaan degmada Laascanood oo si kal iyo miisaan ugu soo dhaweeyeen hoggaamiyahoodii hore ahna maanta gudoomiyaha shacabka Soomaaliland ee urur siyaasadeedka shacabka Salaban Axmed Ciise ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdiga uu hoggaaminayo iyo dhammaan dadweynaha golaha sharafta leh cuqaasha garaadada gabdhaha siyaasiyiinta dhaqanka dhammaan la isugu yimid assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inta kadib hordana walowba wixii aad weelka ku shubato weelka weelka soo ma taqaaniin waa balaamus hooy hortanu walowba wixii aad weelka ku shubato ayaa xilliga baahiyo ku qabato horta aad ka meeshaayo ogow Salaban Ciise Axmed Xaqle Toosiye weelka wixii uu ku shubtay weelka wixii uu dhulbaanta ku shubtay wixii uu ku shubtay deegaamada Soomaaliland ee uu ka soo jeedo ayuu horta maanta ka maala idinkaana ma qaato ugu dambeyntii waxaa halkaasi kala hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood gudoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka Salaban Ciise Axmed Kaar Xaqle Toosiye aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa gabdhaha cuqaasha waxgaradka xildhibaanada golaha deegaanka ee Laascanood maamulka gobolka ciidamada dhalinyarada saxaafadda dhammaantiin waan idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sida la sheegay runtii kumaanaan soo talagelin soo dhaweyn maanaan soo hadlin abaabul maanaan soo samayn xalay baa annaga oo caynaba joogna magaaladuna dareensay saaka markii aanu nimid ee aanu aragnay sida aad noo soo dhaweyseen aad baan u qiiroonay yididiilaadna sii gashay sida raggiiga horreeya sheegeen soo dhaweyn aad u weyn oo ka weyn kuwii lagu hawshoon jiray ee dhaqaalaha lagu bixin jiray ee tobanka casho la abaabuli jiray soo dhaweyn ka weyn baa noo dhacday aad iyo aad bay yididiiladayada kor ugu qaadaysaa aad iyo aadna waxay noogu sii abuuraysaa kalgacayl dheeraad ah oo aan u sii qaadno magaalada Laascanood iyo shacabkeeda wanaagsan ee aan tolka nahay kumaanaan iman iminka olole waayo lama gaadhin sharciyan waqtigii ololaha ururadu bilaabmayeen waxaanu u nimid inaanu isxaq waraysano wada tashano dhinacyo badan aynu ka wada hadalno
إن شاء الله وحنو قلابي دونا شرر قرقارة وانو لي يلن دونا عقاشة دليرها قبلها علمها يو بلشدة قيبها لك اللي قد سنة مقالة سيدة الله سعوتان واحد سعودة وانو سعونا إنو وضتشي كبيرونو أما كمي ده سياستك سعوتة سومالي الله حمسة عبد الرحمن أحمد كفرحي إهلكاك أصحاب هذا يقراب هذا ولسو ديك أبكى الدهب شيل سياد سفودو اللعاقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إياد لعاقة ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستح تجيري وقور ريا إياد لعاق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديت.